hooyada iyo sagaashan iyo shan sano jirto oo afaayadlo xiray oo sacuudi carabiya joogta, gabadhii la joogta laga qabtay, lana dilay, la jirdilayeeyey, gabadhana waxayna cunaynin habartale guri ku xiran tahay. Dunyo Cumar Shuuriye waxa ugu xiran dalka Sacuudiga walaasheed, taasoo haysay hooyadeed oo jirta sagaashan iyo shan sano. Waxa isugu wardambaysay Dunyo iyo walaasheed Maka muddo 10 sano ah, iyadoo markii ugu wardambaysay ay ku sugnay dalkaasi Sacuudiga, balse hadda Mako waxa ay ku jirtaa xabsi ku yaala Sacuudiga oo ay waqtigani ku dareemayso xaalad aad u adag. Waa garta marka hooyada halkaas miyay deganaayeen? Way deganaayeen. Imise sano? Ilaa 10 sano. Ilaa 10 sano halkaas deganaayeen. Marka wax sharci maysan haysan gabadha? Sharci gabadhu waa haysato, waa ka dhacay. Marka hooyada sharci ma haysato? Maya, guriga iska joogto. Gabadha marka hore wadda miyaa hooyada? Marka hadda gabadhiyaa la xiray? Gabadhiyaa la xiray, waana dilan tahay. Marka hooyadii yay la joogta hadda? Waxay la joogto male, guriga baray joogta, cafaayadna waa loo xiraa. Sax. Marka hadda maxaa codsanaysaa? Waxaa codsaha in hooyada iyo walaashay la ii soo wado. Haan jeclaalahay, haddii la isoo wado waa la isku keena meel fiican, wax ku cuni karaan. Goor ma ogaatay in walaashaa la xiray hooyadana ay keliga tahay? Saddex habeen ay xiran tahay hooyana, saddex habeen waxa uma cuna cafaadna wax xiraa, mala gurguna keligood lay deganaayeen. Marka hadda rajo ma laga qabaa in la soo daayo? Wax la ogba male, wax og male, iyadu waata wax ogba male. Sax. Marka hadda maxaa ka codsanaysaa madaxda ku daawanaysa dowladda Soomaaliya arrimahan ay quseyso, safiirka Sacuudi u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda Sacuudiga? Waxaan ku codsanaa in hooyada iyo walaashay meel isku geygeeyaan, hadday xataa soo wadi karan meel iskugu aruurshaan. Dunyo ayaa waxa ay madaxda dowladda Soomaaliya iyo safiirka Sacuudiga u fadhiya dalkeena ka codsatay in dalka dib loogu soo celiyo walaasheed Maka iyo hooyadeed Xaawo Jaamac oo hadda ku dhibtoonaya dalka Sacuudiga. Waxaan ka codsanayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, inta muslimiina oo dal iyo dibad joogto, in codsigaas maamul hooyadeed ka xiran meel ku rafaadsan tahay walaasheed oo la dilay hal rooti loo geyhayo, in wax laga qabto. Safiya Ismaan, Abdulla Shabeela, TV.